وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن إذكو سلام يا نمانتين سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي مركة ورد دواء فرحض وحن فرحض أين نحسنه هل يجي وينا أما أبو تاريخ دوينا سمال الله madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne maxamed xaj ibraahim ciqaal madina waa naxdin oo runtii dhowr jeer horena waa la xusay waxaad munaasabadu inay naga weydowdo may ahayn laakiin waxay ahayd in si qarannimo ah aynu xuska u samayno oo aynan ku eegin ما مكلتون كلي إن شاء الله وهرجيني أنا إنه سيدا سيم كمل قبضان أنا إنه حسنه وأنا إنه مدين يلمانتين شعب غير سومالي لان وآه مدى حويني تيرر كيو تاقي قران كان ما تاينو كنا عرونين وحرون تيها مليينيا geesinimadu dadku la kuma wada jirtee gudoomiye ku xigeenka xisbiga wacid oo ballan qaaday in xafladda lagu qabto awdal ama boorame isaguna ama dadka xisbigiisa baa kharashka sanadkii soo socda bixin doona. Waxay la tahay balan intaas xukuumadda Soomaaliland way garan weyday waxay idin xuskaas qarannimo inagoo gacmo wada jira u qabanno waxaan anaguna ballan qaadaynaa ama xisbi ahaan ama anigu shaqsi ahaanba inaanu xafladda ku xigta ku qabanno magaalada Lascaanood kharashkana runtii dee rag taariikhdii haya oo ka bilaabay 2010-kii iyo ragii ka dambeeyey ayaa taariikhdii marxuumka si weyn u dhigdhigay. Anigu madaxweynaha hore Allah u naxariistee waxay ugu horreysay aragiisa 1968 isagoo Prime Minister ah baa ku soo dhoweynay anigoo arday ka magaalada Berbera. Waxay igu xigtay bergii xabsiga laga soo daayay xamar habeenada la soo daayay baan isugu nimiyey safaaraddii jarmalka ee xamar ku taalay. Waxay igu xigtay isagoo madaxweyne Soomaaliland ka ah 1999 wuxuu difiiri shaayna aanu wadnay markaas aniga gudoomiye Faisal iyo rag kale cashu loo sameeyey habeen waxay aad u la yaabeen taariikhdu ka sheekeynayay madaxweynuhu markaas wuxuu ka sheekeeyey madaxdii Afrika Haile Selassie ka mid yahay Jomo Kenyatta ka mid yahay marka way ku dhigay barjooyeen boqoladii dhalinyaray u badnaayeen oo Allah u dhaxariisto madaxweyne Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal waxaa kaloo runtii la yaab lahayd ilaahay u naxariistay dee aaskiisii sidii loo xusay ee Soomaaliland uga soo qayb gashay. Halka maanu ka baxnayo dadka qaar markii gawaadhi waayey miga gawaadhida lagu yaraydo Hargeysa ilaa Berbera qaar dadka qaar baa loo geeyey markii gaadhi waayey caawara oo habeen ka duwan waxay ahayd insha allahu waxaan soo waafaqsanahay in xuska loo sameeyo guddi oo intana laga weyneeyo haddii ilaahay ka dhigo taariikhda intii la yidhi baan ku dayn doonaa. Waxaanu kaloo inagu waajiba inaynu daayno ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo taariikhda uu mudan yahayna inaynu siino ayuu xaqi noogu leeyahay.
مروى كلثوم نادي هذا المحطة قيا يعدي قعكو في سيبا حفلة دن لما أنتي نودي المحطة قيا تحسون غيب كشيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.